kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah doorasho awood lagu qabanayo oo dhawaan ka bilaabanaysa meelo badan oo dalka ka mid ah, musharaxiinta oo xog culus oo ay ka heleen madaxweyne farmaajo u gudbiyay caalamka codsadayna hadhow inaan la eedin, jeneraal xuud oo la ogaaday in si hoose uu la heshiiyey Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo qaadaya go'aano qaraar oo ay ku dhabarjibinayaan madaxweyne farmaajo, iyo qoorqoor oo ku sii dhow mucaaradka, suuragalna ay tahay in uu ka baxo qorshihii uu la waday madaxweyne farmaajo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 12 bisha Janaayo sanadka 2021. Warkii oo dhan. Xiisadda ka taagan dhinaca doorashada ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka qorsheedii ugu dambeeyey ugu guda jirto sidii doorasho awood lagu qabanayo dalka ay uga hirgeli lahayd. Taasi oo aysan raali ka ahayn musharaxiinta iyo weliba maamulada Jubbaland iyo Puntland oo diidan nidaamka doorashada loo qabanayo. Xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan ilaa iyo 8 magaalo in madaxweyne farmaajo uu calaamadeeyey in iminka doorashooyin ay ka dhacaan, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya. Ayaa waxaa soo baxaya xogtan aadka u xasaasiga ah, iyo madaxweyne farmaajo oo qalinka ku duugay in doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Sida ay xogta ku helayaan warbaahinta, madaxweyne farmaajo qorshihiisa waxa uu ku daray in si degdeg ah loo gudagalo doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose. 8 magaalo ee madaxweyne farmaajo uu doonayo in doorashooyinka ay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah 1. Dhuusa Mareeb, 2. Gaalkacyo, 3. Jowhar, 4. Beledweyne, 5. Baydhabo, 6. Baraawe, 7. Banaadir oo ah caasimadda Muqdisho, iyo weliba in ay doorashadu ka dhacdo magaalo kale oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada gabi ahaanba, waana magaalada ay ku dirirsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah gobolka Gado magaalada ku taala ee Garbahaari oo iminka gacanta ugu jirta ciidanka xoogga dalka. Arrintan ah in doorasho la gudagalayo ayaa imaanaysa 3 maalin uun kadib markii madaxa fulinta xukuumadda mudane Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in shaqada ay socon doonto oo aan ummadda Soomaaliyeed waqti laga sii lumin doonin. Sidoo kalena haddii doorashadan ay dalka ka bilaabato, waxaa laga cabsi qabaa in qalalaaso dhinaca rabshadaha ah ay bilowdaan, taasi oo weeqi karta hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya dhowaanahan lagu tirinayay. Geesta kale, musharaxiinta oo ku jira diyaargarow aad u xoogan oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha farsamo ee doorashada madaxweyne farmaajo ayaa waxaa caalamka ay u direen warqad culus oo ay ku muujinayaan xog ay ka heleen madaxweyne farmaajo, iyagoona sheegay hadhow in eed aysan uga imaan karin caalamka haddii tallaabo ay qaadaan. Midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal u diray beesha caalamka, kaasi oo ka turjumaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida xal lagu heli karo. Ismariwaaga siyaasadeed ee dalkana uu meel xun ku sii socdo maalinba maalinta ka dambeysa. Wararku waxay sheegayaan midowga in warqadan ay beesha caalamka u direen ay ku faahfaahiyeen qaabka ugu wanaagsan ee doorasho loo qaban karo, waxaana ugu horeyn ay shaaca ka qaadeen in keliya hal magaalo si buuxda doorashada looga qaban karo, waana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada, madaxweyne farmaajo uusan xaq u lahayn in si awooda uu dadka ugu adeegsado sida ay hadalka u dhigeen in doorashooyin lagu qabto iyadoo ciidamo lagu daabulay magaalooyin dhowr ah oo dowladda gacanta ugu jira. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu xusay in loo baahan yahay guddi doorasho oo dhammaan dhinacyada ay qusayso ay ku qanacsan yihiin, iyadoo lagu sheegay qoraalka in golaha uu u diyaar yahay xubnaha guddiga farsamo ee laga saarayo, isla markaana iyagu ay talooyin iyo weliba xubno iyaga matala ay qayb ka noqon doonaan guddiga. Musharaxiinta ayaa muujiyey haddii nidaamkaas la mari waayo, dagaal haddii dalka uu ka dhaco ama xaalad kale oo siyaasadeed dalka uu galo, wax mas-uuliyad darro ah iyagu aan lagu tilmaami doonin oo mas-uuliyad darrada uu qaadan doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
arintaasi oo dad badan aad uga yaabisay isla markaana caalamka ayaa ilaa iminka waxaysan wax jawaab ah u soo dirin dhinaca musharaxiinta madaxweynaha oo u muuqda kuwa aad u caraysan baqdeen xoogganna ka qaba in madaxweyne farmaajo qaab awood ay ku dheehan tahay uu dib ugu soo laabto talada General Xuud oo dagaal ba'an kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogaha hoose oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in uu u tanaasulay arrimo badan isla markaana uu u dhawaanayo Villa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in General Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu heshiis is-afgarad ah la gaaray dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in uu gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. xog leelay ayaa tilmaamaysa in jeneraalka lagula heshiiyey lacag malaayiin dollar ah oo uu ku bedelan doono kacdoonkii dhowaanahanba uu ka waday magaalada beledweyne iyo duleedkeeda iyadoona sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan jeneraal xuud in arrintan lagu qasbay isla markaana odayaal dhaqameed ay dhowaanahanba u tegayeen kuwa oo doonayay in ay ka dhaadhiciyaan in arrintan xal laga gaaro arrintan ayaa dhabarjab ku ah halgankii ay ka qayb qaateen dhallinyarada gobolka kuwaasi oo qaarkood dulbaab waxa ay saluugsan yihiin nidaamka lagu eedeeyey in uu kula heshiiyey jeneraalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho markii ugu horeysay tan iyo markii xilkaasi loo doortay waxaana uu madaxweyne farmaajo u faahfaahiyay culaysyada uu la kulmayo iyo xilligan waxa kaliya ee looga baahan yahay dowladda inay culaysyadaasi ku dhinto inkastoo aan la caleema saarin madaxweynaha haddana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la fahansan yahay inuu ka dhaadhiciyey jeneraal Xuud inuu u tanaasulo ummaddiisa islamarkaana la doonayo dowladda in lacagtaasi ay gacanta u geliso horey waxaa jiray jabhada badan oo meelo badan oo dalka ka mid ah ka dilaacay hase ahaatee markii hoggaankooda lacag loo sheegay ay meesha isaga tageen iyadoona dhallinyarada u dagaalamaysa jabhadaasi ay noqdaan kuwo meesha looga tago axmed madoobe iyo saciid dani ayaa lagu wadaa in ay qaataan go'aan kale oo aad u qaraar oo ay doonayaan in ay ku dhabarjabiyaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo go'aansaday doorasho labadan maamul aysan qayb ka ahayn in dalka ay ka dhacdo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iskaashi siyaasadeed oo aad u xoogan leh waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay taageero buuxda ku siinayaan musharaxiinta isbeddeldoonka isla markaana ay ku dardargelinayaan 8 Febraayo haddii madaxweyne farmaajo doorasho lagu qanacsan yahay uu dalka ka qaban waayo in dalka la badbaadiyo madaxweyne iyo baarlamaan cusubna loo sameeyo tani waxay fursad siinaysaa mas-uuliyiin badan oo musharaxiina iyadoona ay ballan qaadeen maamulada Jubbaland iyo Puntland in mar walba ay sii garab taagnaanayaan musharaxiinta si ay culayska ugu kordhiyaan dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulada Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul oo xilligan aad u diidan doorashada iyo nidaamka ay u dhacayso axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo saciid cabdullaahi dani ayaa horey ugu hanjabay madaxweyne farmaajo haddii xaaladda dalka uu ka wado wax uu ka bedeli waayo in dalka meel xun uu gaari doono isla markaana keligii taliye madaxweyne farmaajo ay ku eedeeyeen in uu yahay shaqsi keligii taliya oo aan doonin in ummadda kale ay wax la maamulaan uu mas-uuliyadda qaadi doono Jubbaland iyo Puntland waxaa dadka qaar ay u arkaan kuwa diidan dhismaha Soomaaliya halka qaar kalena ay u arkaan inay yihiin laba hoggaamiye oo daacada isla markaana shacabkooda wixii aan u cuntameyn ka diidaya dowladda dhexe qaadanayana wixii muhiim u ah shacabkooda laakiin waxaa eeda dusha looga tuurayaa maamul goboleedyada kale ee galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo la leeyahay hoggaankoodu waxay yihiin kuwa ku fashilmay in shacabkooda ay si daacada ugu adeegaan oo waxaa lagu eedeenayaa dowladda dhexe in ay si toosa ugu nugul yihiin ugu dambeyntiina daawadayaal axmed cabdi kaariye qorqor madaxweynaha maamulka galmudug ayaa la filayaa in uu ku sii dhawaado dhinaca mucaaradka dhabarjibin siyaasadeedna uu ku sameeyo villa soomaaliya waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda in isbeddel siyaasadeed oo aad u xoogan uu dalka mar kale wajaho madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug mudane axmed cabdi kaariye qorqor oo wareysi gaar ah siiyey laanta afka soomaaliga ee p p c da ayaa ka hadlay go'aamadii ugu dambeeyey ee isaga qaybta uu ka ahaa
ee laga gaaray doorashooyinka dalka laga qabanayo iyadoo shirar muhiim ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho lagu muujiyay in Axmed Cabdi Kaare iyo Qorqor uu ka tanaasulay fikirkii hore ugu taageeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ahaa doorasho hal dhinac ah oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland in la qabto Qorqor oo cadaadis xoogan iyo eedeen la kulmay kadib go'aaminta hirgelinta doorashada ayaa shaaca ka qaaday in dalka aysan ka dhicin doorasho hal dhinac oo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland isagoo shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalka hareeyay si loo fuliyo heshiiskii dhawaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin meel loogu talagooyey in labadaas maamul laga saaro doorashooyinka ka dhacaya dalka sida uu hadalka u dhigay marnaba ma maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qaybgelin oo Jubbaland iyo Puntland aysan ka qaybgelin ayaa dalka ka dhacaysa wuxuuna sheegay in maamuladaas ay qasab tahay in doorashada ay ka soo muuqdaan Qorqor hadalkiisa waxa uu durayaa hadalkii dhawaan uu ku taageeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ahaa in doorasho aan cidna lagala tashanin dalka ay ka dhici doonto maamulada Koonfur Galbeed iyo Waliba Hirshabeelle iyo Galmudugna ay si buuxda u taageerayaan halka maamulka gobolka Banaadirna horeyba uu sii taageersanaa nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya azaati hadalka Qorqor ayaa u muuqda inuu ku sii wajahan yahay dhinaca mucaaradka uuna dhabarka ka jibinayo siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee doorashada la xiriirta warkii caalamkana waa naga inta muuqaalkan haddii aad dhameysatay la sii wadaag asxaabtaada kale aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay wararkeena iyo barnaamijyadeena.